oo nuxurka u jeedadiisu noqonayso sidii ay uga wada shaqayn lahaayeen ilaalinta mashaariicda laga fuliyo ceergaabo. Kadib markii uu soo dhammaaday warbaahinta la hadlay, Nadra Cumar Jabaabul, Faadumo Xaaji Xasan, Sahra Isdeldeel, Maxamuud Cismaan iyo Qamar Taleex oo dhammaantood ka mid ah guddida korjoogaynta mashaariicda hay-adda Tisblas ee magaalada ceergaabo. Warbaahinteedu maanta waxay ku socotaa shicibka ku nool magaalada ceergaabo, taasoo ah inay naga bartaan bulshadooda kale. Annagoo ah guddidii ay dowladda hoose u magacaabatay inay la shaqeyso hay-adda Tisblas, waxaa loo baahan yahay in bulshada iyo guddidu si wada jira u dhisaan xiriirka joogtada ah si aynu u qabsanno wax dhexalgal ah una qiin soo saaro natiijo muuqata. Waxaa loo baahan yahay bulsho caawisa guddida korjoogteynta mashaariicda Tisblas si mutadawacnimo ah. Qorshaha loo dhan yahay wuxuu si taxadir leh u qaabeeya xaqiijinta hanaanka guddida isu imaatinka bulshada si baahiyaha looga wada qayb qaato. Guddidu wuxuu isku xidhaa dowladda hoose iyo bulshada looga in jawaabo baahiyaha taagan ama kuwa soo socdaba. Annagoo ka shaqayn doona in laamiyada ay noo sameeyeen hay-adda Tisblas, laamiyadaas oo ah kuwa aynu inaku leenahay. Guddida Tisblas ee korjoogteynta mashaariicda, shaqadeedan waxay ka bilaabaysaa waddadii ay samaysay Tisblas ee ay degmaduna ku darsatay contributionka oo wadada imika ceergaabo waxay u taqaanaa bari iyo galbeede, xaggaasay ku yimaada xaggana way tagtaa. Marka bari iyo galbeed baa imika la yidhaahdaa. Wadadaas iyo mashaariicaha dambe ka dambeeyaba way korjoogteyn doonaan. Waajibkuna waxa weeye inay bulshada ku wacyigeliyaan wadadaas sida u ilaashan lahaayeen ama mashaariicda loo qabtoba sida u ilaashan lahaayeen, waayo iyagay waxtar u tahay. Waxaanu haddaan nahay anigoo ku hadlaya afkii bulshada oo ah guddidii ay golaha deegaanku u xushay inay ka shaqeeyaan horumarka wadooyinka iyo shaqooyinka hay-addaas qabanayso. Waxaan anigoo ka wakiila bulshada dhinaceeda anigu ballan qaadaynaa inay bulshadu diyaar u tahay inay ilaashato wadada nadaafadeeda, jiritaankeeda, dhirbeerideeda iyo ilaalinteeda. Iyana inay u soo diyaar garoobaan oo la gartaan horumarinta looga jeedo degmada inay horumarto oo ay ka mid tahay wadada la magacaabay ee Barriyo Galbeed ama Saylada in la ilaaliyo oo ay hay-adda Tisblas samaysay iyo dowladda hoosena qayb ku dartay. Guddida u dhaxaysa shicibka iyo Tisblas inkaa laynoo sameeyey ama laamiyada quruxda badan ee bilicda magaalada u sameeyey waxa weeye badhna Tisblas baa samaysay, badhna dowladda hoose. Magaaladeenna wax weeye magaalo dalxiis waa magaalo aada u qurux badan. Marka waxaanu u baahannahay shicibku inay bilicda magaalada ay ka shaqeeyaan, waxay ku darsanayaana ay ku darsanaan qurxinta ay hadday dhireynta tahay iyo hadday nadaafadda tahay iyo wax alaale wixii magaalada quruxdeeda bilaayaba. Aada iyo aad baan guddigan ugu mahad celinaynaa sida wanaagsan ee ay ula shaqeynayaan dowladdii hoose ee howlo fara badan nooga kafaalo qaateen, ay isugu duuban yihiin. Waxaanu la leenahay dadweynaha si wada jira ula shaqeeya. Intaasi kadibna waxaa iyaguna geestooda halkaasi ka hadlay xogeyaha dowladda hoose ee degmada Ceergaabo Siciid Cumar Cabi iyo maayir ku-xigeenka degmada Ceergaabo ahna Kusimaa maayirka Saalax Ismaaciil Cabaase, iyagoona guddidaasi uga mahad celiyay howlaha ay u hayaan. Waxaanu halkan aanu ugu qabannay shirkan inaanu ku shaacino guddida korjoogteynta mashaariicda Tisblas oo in badan haddeerto la siinayay tababar si hawsha ay qabanayaan ay ugu fududaato. Runtii waa guddi aan oran karno, waa guddi hawlkara. Hawshii loo igmadayna aanu rajaynayno inay kasoo bixi doonaan. Dadweynahana waxaanu leenahay waad aragtaan baan u malaynayaa wajiyadooda inaad la shaqaysaan, waayo waxay dadkan loo igmaday inay wadooyinka laga shaqeeyay ee hay-adda Tisblas ama USAID labaduba ay inoo qabteen inay waxyaabaha dhibaatada ku ah ay haddii Ilaahay yiraahdo dadka ka wacyigeliyaan. Isxilqaanka weyn ee aad samayseen u diyaar garowga horumarka degmada oo aad isu xil saarteen inaad wixii awooddiinna wax ka qabataan bulshadeenna reer Ceergaabo iyo cid kasta oo arrintaas waxna kaga xidhan yihiinna aada ku talagasheen inaad idinku
نقطان كوا أهلا أو قيلية أو لصعدة إذا كأو راعية ندام ك شرعي إذا مدى وإذا ما علينا تنكرتو وحن أدوكم هذا إلنا يا هذا يو إستيد ووحبضا كقواتي دقمدة تن مرهورا يمبردن ببا إذا نسفي عن بان أقوم سوين بان أقوم هذا إلنا وحن لا يهي وحي هورنا وأدنوا قواتينا دقمدة وإذن كم هذا إلنا يسا وحي دوحد وحدا بينا وإذن كرهت شين يسا وليبا وحانو إذن كرهت شين إنا إن هذا وحي هورا وحكا بضا وكم يسان بضا هذه الآخر هالك النقطة هذا نقص في كردستان ما دام أنو نهاي دقم هذا أي كصواب حدا شروطه لقح راي وها كقريب هذا الشدة كتربيسك عبد الرحمن أحمد السر ستار تي في عرقابو.